qiimaha badan ee noo wada ka wada xirno qolqol joog iyo qurbo joog inta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ku abtirsata ah walabada qodob ee ay nu doorineen dirada saarno waxa weeye in waxa kala socoteen shirqoolkii xisbiga wadani uu maleegayay ee ku qarsoraa soo dhaweyntii xirsaha Cali Haaj Xasan maxaa si isbedelay markii airportka magaalada Hargeysa ka soo degay maxaa si laga filay barnaamij ayaynu ku qudbaday ayaynu wax weeye ku soo qaadi doonaa hadii Ilaahay yiraahdo in maxaa kalifay in xirs Cali Haaj Xasan uu istaaga ka dhaco waa arkayseen iyada baraha bulshada lala wareegayo odaygii oo waxa weeyaan gaari la saarayo bal wixii halkaasi ka dhacay ayaynu diiradda ku saari doonaa hadii Ilaahay yiraahdo dhinaca kale qolooyinkii Soomaaliya ninkii Fahd Yaasiin ahaa oo hadlay oo siro badan qarxiyeyna barnaamijkan ku soo qaadi doona hadii la yiraahdo sii sheer garay barnaamijka idaacadda Radio Fusheeg halkan waxaad ugu imaanaysaa xog iyo xaqiiqo rasmi ah sidoo la socotaan xirsi Cali Haaj Xasan oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa khaasan dalka UK ayaa waxa uu dib ugu soo guriyay noqday magaalada Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa si jiray qabanqaabo shirqool la dooriyay markaasi soo dhaweyntiisa in lagu qariyo oo markaasi laga sameeyo mudaharaad la leeyahay waxaa lagu difaacayaa xeerkii culays lagu saaraya golayaasha qaranka ujeeddadu waxay ahayd in lagu hor mudaharaado meesha la yiraahdo baarlamaanka arrintaasi in badan baa laga shaqeeyey dhaqaale badan baa ku baxay waxaa la doonayaa dadku inay kasoo dhaqaaqaan airportka ilaa ayay ka imanayaan centerka magaalada meelaha qorshaysnaa iyo dad iyagu qaranaasay hawsta ka waday oo la doonayaa saldhigyada ciidanka booliska khaasatan saldhigga dhexe magaalada Hargeysa ay tuurtuuraan ayaa iyaguna qayb ka ahaa waxaad baraha bulshada ku aragteen dad ka yimid magaalada Muqdisho oo leh waxaanu diyaarad u soo raacnay ama naraga keenay oo maxawil ahaa magaalada Hargeysa leeyahay oo lagu xoojinayay dadkii markaasi lagu talagalay in magaalada Hargeysa mudaharaadkaasi qaska wada ay ku qariyaan soo dhaweyntii iyagoo oo dhinaca kale ka oranaya dad soo dhaweyn wada ayaa ciidamada Soomaaliland culay saareen ama markaasi waxay hor istaageen soo dhaweyntii gudoomiyaha xisbiga iyadoo sawirkaasi guud la qaadanayo waxaa gudaha ugu jirtay in la fuliyo arrimo mudaharaad qeyra sharci ah oo markaasi ay tayiraahdaan ama ay ku dhawaaqaan ama ay ribixintoodu ahayd xeerka waa inuu noqdaa midkii wadada u xaarayay haddii laydmo waxa weeye doorashooyin dalka ka dhaca haddaba dhammaantiin sidaa ka warqabtaan xirsi markii uu airportka magaalada Hargeysa ka soo baxay waxaa la doonayaa inuu lecture jeediyo markaasi dadkii meesha la soo tubay ee tubnaa uu ku jihaynayo sidii qorshuhu ahaa waxay Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii ka rajeynayay inuu dadkaasi si caadifad loola hadlo dabeetana uu yiraahdo waxa weeye xeerka waa inaynu inagu difaacnaa sharciga difaacnaa madaxweynaha aada u eedeeya dadka uu yiraahdo awooddu gacantiina ku jirtaa dabeetana halkaasi laga soo horkaco laakiin wuxuu markii arrintu isbedeshay iyo ogaaday in arrintaasi laga warhayo oo wadooyinka ka baxsan wadada ka timaada magaalada Hargeysa airportkiisa sirdoonka iyo ciidamadii kala duwanaa ee qaranka la dhigay ee arrintii la ogaaday in gaarka laga hayo arrintii way isbedeshay odagii xirsaana waxaad arkayseen isagoo dhulka ku dhacay oo gaari la saarayo daqiiqadihii koobnaa ee uu hadlay waxaa ka muuqatay kalsooniyad darro aad u weyn iyo inay dhici weyday ama ay suuro geli kari weyday wixii qorshuhu ahaa ee lagu qarinayay soo dhaweyntiisa marna muu soo hadal qaadin xeerkii iyo difaacidda dimuqraadiyadda waxaase uu ku afgoobaadsaday keliya haddii laydmo waxa weeye in doorasho dalku geli doono wixii intaasi ka dambeysay waa arkaysiin odag iyo la jiidayo oo gaari la saaray Cabdiraxmaan Dine Ciise iyo xogeyaha xisbiga oo qayb ka ahaa soo dhaweyntiisi marka laga tago xogeyaha ciyaaraha oo ninka Araba isagu ahaa kii jiidayay ee gaariga saaray iyo dhowr qof oo kale Cabdiraxmaan arrintaasi haddaa wejigiisa eegtaan markii uu lecturka jeedinayay Xiris Cali Haaj Xasan iyo wejiyadooda sida ay uga muuqatay caradu culayska dowladdu saartay iyo kontroolka la saaray soo dhaweyntiisaasi si dadkaas maadaama laga warhayay oo sirdoonka Soomaalilan ay ka warhayay waa arkaysiin murugta iyo madoobaanta wejiyadooda ka muuqatay laakiin Xiris Cali Haaj Xasan waxa uu cay
يا أفلاجادو كرادو داي إذا مضى سيرتون كي سوماليلا مركو غادي أرنتيني سمح بك سوري جرين وحاو دغال عد يا أفلاجادو كوقاضي إذا كي سيرتون يا هايدي سيرتون كقران كي جمهوريه سوماليلا بروح سكودي إن هذا الكلمة دي ستان سيادو فهنتان تفسير كي تحليلين تي حكت إلى عدة يوهي ماشا كداي وحدي كعد صنع يينا إذا عدد سيشير غريسان وأكار سيسان موادنين ترير سومالي لان إيا قرن كسومالي لان مارنبا إن لو قوشيو أما الله سمين أيو وحيابا مركاسي لدكوا دولد نمادا إيا تشريتان كقرن كسومالي لان ما همركيو هوريسي وحد كور قبتين برسيو هوريسي إنا يدالبادين إنا يدي حفيس يدا أي كوليهين مقالة هرقيسة وحا خاصة حفيس كاي كوليهين يو هرقيسة inay saddex iyo tobankii November yiraahdeen August bay ma filaya sorry aan iyagoo markaas doorasho dalbanay yiraahdeen waxaan doonaynaa mudaharaad salbiye taakiin wixii lagu qarinay lamaanta waa weydeen waxa ka dhacay dil waxa ka dhacay dhaawac waxa ka dhacay dhamaantiin dhaayihiina ku arkayse hadaba xukuumadda Soomaaliya arintaas iyadoo ka toogaysa oo ay taariikh nool u tahay سردونك السوماري لهن إيو حكومة دوحي آدو قوار قبين إن لغو قرن يسو دوينتيس إن مظاهرات مركاسي دور الشدونه لكن حيرك اللي بدفاعي إن هالكاسي لقب لابو دبتنا دمشو يدناوع ويمادو سعوريس بوغو سارو قولي عاشق قرنكو إن مركاسي إن أرنتي قدد الله ساري سيدي عادو هريد اللي وداكتي عوريس لغو سارو سيها وشود لغو فدو دهيو waqti uu aragtida siyaasiga ah ay ka duulayaan odayaashu wadimaasho iyo dhaawac bal hadina waxa iska jira tusinaarintii ka dhacday guurta gacan libaaxa iyo ciidamadii la gaaday in lagu helay xeerkiisa saarka maanta waxa jira mar hadii xeerki guriyaasha yaalo soo dhaweynta ku qariyo markay dhowr dhintaan odayaashu golaha guurta hal la yiraahdo xal iyo xulul hal la gaaro odayaasha u geeya ميد يدعو كل شيء هيكوريال لكن أرتاسي وحكت قال لهمي هو يستعجي حكومة السومالي الآن يوسار دهريمها جدها أو كعشرة يسافرتون كقرن كسومالي الآن سؤال هذا لما تين وحال كان عندي كسر دينية أما أنتي نبضنا دي ستين هرسي ورئيس كل صاري يسافرتون كأدوا في الجد دينية يهدي الله إنه حوي إنه ماشى وكصاري ويه لقب الله ميها قد بدي كأنت شعب كي ما تدها المركزي لصوت وعي إن بودكم جاد هرجيسة هرتيد. سيشر كريد مات إلى ديس. قارن شرع وهاي صنع شعبة أو شعب حري. واقوي. قارن شرع وهاي صنع شعبة. oo shir bixinaya waa kuwee waa kuwee min kasirdoonka la baxay walaa qaar ba guurwadayaal is xilqaamay dadka ku dhibaateynaya waxaanu leenahay waa xisaab baa ka dambeynaya xisaab baa ka dambeynaysa in laga hor istaagay mudaharaadkii shirqoolka ahaa waxa doonaysay dhimasho iyo dhaawac inaad hor dhigto golayaasha qaranka ay fariisoo raxirisay fartaad fali jirtay iyo ficiladaadii guracnaa ogow nigu ka weyn gu baaska weyn wehed madaxweynaha ka sameey jirtay iyo wixii aad beesha arabariga ku gashay iyo gudubti aad qaadatay iyo gabdhihii aad xilaysay sirdoonka leftiisa la filgaadinis adoo qaar ka dhex samaysatay hadeena la fahmaynin arweer baa uu aqli yaro oo kula socday ahmeesh ka socday sirdoonka waa kii shaqay adiga ku shaqeynayay dawladda Islaay waxa aad maanta tiraahdo gul wadayaal iyo dad is xilqaamay oo furo muwaadin wixii socda halkan bay ugu jireen kuu sheegay lahaa soo dhaweynta bar waxa dhacay ilaahay baa sidaa ugu hargeysiga soo wacay ilaahay marka la soo dhaweeyo barta dhacday ana waxa lahaa haddii waa lidii si ugu sida inaad xeer ka mudaharaadaan biyana ku qarisaan soo dhaweyni xirsi afkiisa laga waayi doonaa inuu xeerka golayaasha ka hadlo adiga xirsi tamaanta airport ka qabsatay waa tii gaariga la saaray odayga tanu dhikir malee sida ka waraysan aya waxa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysano shicib ah oo shicib xiraya waa kuwee
وكوي من كسردون كلب حي فلا قاربا قور وضيال سحلق عامي ضد كبود واتين ايا وحنو لان هاي وحسابا قدم اي نوم سيدا كورا ايسان صنفر بان كومغنا عدو بلون عن دناهيق خاص كا ايو تحس بيغا يوحي قرن كي يغيسو هكا قبا عن كوها ولنا اينا صوت ماضي الحمد لله رب العالمين ان اللهم لك الحمد وما هاتنتهين وحن الله يرهر ودني رمك الشكرين لمات إن شاء الله تعالى الددالة وأن صبروا وإنو هنانين أقوش وانا الهوبا بإذن الله تعالى أنو صبروا قوش وإنو هنان دورنا بإذن الله تعالى تدكيبوا مسلحية مركا عرنتي السلوب ويدي حقيق وإنو دائر بود كورتي سكسوها سوتي قاري اللي ساري يبا سيدي أضي ديكاركوسو بودي إذن لسيدمي داركين dadkii lagu la balamay inay mudaharaado waynu dadkii maslaxa marka weeraada wayra sawirtaan doorasho way dhacaysa dalka iska dumin mayno usmudkii dhaqaalaha ku baxshay ma haylaha inuu ku qarinno baash dabeytana inuu afar miiday 10 dhaawaca inuu kor dhigno golayaasha qarag qorsheyntaas u baa had xirso la soo haysa inuu message joogo mu yara dadkii wacdiye akli nabad ilaaliye oo maxay kale ilaaliye oo samr وما تصميرتان سوى انتكي قرشاها صور لغا ما يلا حبر لغا كانت يقول اسقرين بيديا سوى كمي داركين ديارت بان صور عليها تنمو هقامياشي حسن تاهل او اسبعه سيوان اكسان ادالك وينو هقامين دون عدي الله وضن اقرادو هقامك اي نوحو اللي مشارح مدح وينها يتيمك كلي اقو لاسو عدي اقوه ليا وادتكو فيلان ثلاثة دالك ان شاء الله تعالى ثلاثة حكومة المسلحين عيري سنة waxa la iniga sugeeyaa badiilkeedii wixii bedel lahaa baa la iniga sugeeyaa oo leh masuuliyadii la hadda ama siiqada uu u hadlo ninka la xirsa cala haajasa oo nin inta badan kibir ka muuqdo gudbadiisi hore hadana diin barbar dhigay iyo tan hadheer odayga waxa ka muuqday niyad jab waxa ka muuqatay caro waxa uu toos u abaaray cidii culayska saartay ee kontroolka ku sameeyay shirqoolkiisi odayga Cabdiraxmaan oo madoobaaday sagii oo soo xay dadkii uu noqday membarka oo qabsaday walaalayaal doorasho weynu gaareyna dalkeena burburin mayn asoodig lahaa taaqadaha shiidoo marka soo gaadhaan xarunta baarlamaanka inta ka horreysa meeshii bay naga sii horreysa taraskii ciidanka iyo saldhigii dhahay kaana qayb ah ku hadho oo shiidkiidu ku sirriida inta kale inta gudbayso waada qosoo gaamintii qosnay iyo sabirkii iyo dulqaadkii iyo wixii ay dhimeen iyo waxa ay ka gaabiyeen oo aynu dhameystirno mas'uuliyad weyn bayna sugeysa oo ayna saaran mas'uuliyad weyn ayaa reer wadane weyn sugeysa oo ayna saaran mas'uuliyad aad ay sugeysa reer wadane weyn aynu insha Allah ta'ala ilaalino ayaamay yar baynu haday in badan baynu soo dadaalay waynu sabrayna noloshana sabir baa lagu gaadaa waynu sabrayna waynu dul qaadanayna waynu isku duubnaanayna oo dulqaad kumbi ilaa xamar baad yarada kaga soo qaaday daday dulqaad kumbi adoo gaaban adoo hoos arartay islaamihii ee dumaxad in dirbaaxday oo arayta gaasta diyaarayd gaasta ay taa diyaaray aad gaas markaa raabta ilaahay baa sidaa ugu diyaar baheero luqidi ku wada jiray ciidamadu ta gaasta baa diyaarahay markii arintii loo gaadhay waka odaygi waxa weeye dhinacana ka soo hay dadkiina dib wax weey wacdi adoo adigu isku diyaari wax weey waa ana lugta laga xiray anoo lugaynayaa baan hortagayaa baarlamaanka adigu waxa aad ka dhigi doonaa meesha dibintan inta intii aad laga faa'iideysaa qowdada girada ku dhacday maad waxaan u soo ximba dalkaynu ilaashanayna waayo waxaynu mucaarad u nahay waxaynu taaganahay in dalkanu dhismo oo horumaro oo khayrki iyo khayr xigiiba dhaafo ayaynu taaganahay intaan in leegayna dalka gaadhana diyaar uma nihin waxaanu doonaynaa dalkeenno isku duuban oo nabada inaynu horumarino walaalayaal marka masuuliyadda koobaad isa saara haday gabtay xukuumadda masuuliyadda koobaad are you done with ineffective ads it's time to start using tabula waada shaqreed maati roodaga xirsidaha laga war doono hadii la hayaan tolo gargaar hotel biya maxuu aha hospital bul ayu yalla odayga waa tii la qaaday horta meel la geeyay biyaad in laga war doono wey hadalkayga u fiirsada
مسؤوليتي كوباد نغينا سارنت هاي الى عليا اسكتوا ابن هذا ان شاء الله تعالى دخدا و خدو دالا وصبرها انت كدي وحرمتي جعلاي ان نحصو حكومه كلميه وعاديستي تعديلها الشعبك كحد غدبتو iyadoo markii horeba oo shacabku la ciirciirayo dhaqaale xumo iyo hoggaamin xun oo geysiisay dadka dibaato aad u weyn geysiisay ayaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxay damac sanayeen iyo xamaanta ku dhacay qaar baa iska lahaa lugbu ka xiriyay waxbu ka xiriyay afki baa laga xiray oo dhigi baa laga xiray oo cunihi baa laga xiray oo xusuuxdin buu qaaday oo makarafoonkii buu ka gaabnaad markaasi weliba qaar ka dejiyaya ilaa markeedooda odag meesha laga qaaday qaar baa kula ku kaftamiyo lahaa uu xidhayiyo lug iyo waxbaa laga xidhay lahay kun meelahantay wareegee ilaada waxbaanu sheegsheegin balaa lug buu ka xidhayay war maanta dhinac walba laga xidhay makarafoonka intaa yar uu isku asturayuuli dacwadaad wuxuu noqday caalim weyn buu noqday nabadaynoo ilaaliya masaajidada ilaaliya ganacsiga ilaaliya dowladnimada ilaaliya samra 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 oo samir baad u socotay fidnaad u socotay qorshaad wadeen kii ogost baad wadeen 11-kii ogost odayaasha guraha guurtidii iyo wakiilada haddeer arrintiini guddi baa nagu saarnay baa rabtay inaa fashilisaan qurayska dadkii masaakiinta aad meesha ku soo ururiseen ee aad soo tubteen baad doorisa qayb ka mida meydkooda iyo dhaawacooda inaad hor dhigtaan si tiina idinku fusho tabhayow laga tabayay sirdoonka isagoo nacdal yana way idin soo socota shergarey dhamaad waxay hadda bilaabeen in waxay bilaabeen nawadeen inay xidxidhaan oo weliba intii ay xidxidhayeen dowle ee booliska ciidamada nabadgelyada ee dastuurka iyo xeerarka dalku siinayaan inay qofkii qaldamo qabtaan oo xidhaan aynu la qiilaaynoo lahayn waar qaar baa ku xadgudbaysaan iyadoo aan sharci gudisiin ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shicib ah oo shicib xidhaya waa kuwa iminka sirdoonka la baxay eelo maara weerbaa kusoo xanibay